marka qof eleg haya iyo laga wareejinayo qeyladaas qabanaysa qofki qabiil buu noqonayaayo dad buu shakacayo oo aan garanayno ismaayil aad iyo aad u dadaala aniguna iska amaanahayn idinkuna aad ogtihiisa ugu dadaal weeyaan waxaan u baahanyahay inay alfaq reform ma dhaqdo isagee gulihiisa deegaankaba in la iskarab taago haddaynu nahay dadka reer hargeysa aan isbitaalladu qashinka soo dhirkaana dee gaar bay u dhigayaan wixii imika laga bilaabo maanta qashinka caafimaadkuna waxaan u samaynay qalabkii lagu ridi lahaa munaasabadan oo gaar u ahay daafurka xarunta maaraynta qashinka caafimaadka ee kasoo baxa goobaha caafimaad ee ku yaala caasimada hargeysa ayaa xilli horoosaankaa si rasmiya looga daafuray halkan waa deegaanka malowle wajahada dhanka galbeed ka dhaca magaalada hargeysa xaruntan cusub oo ah tii ugu horreysay noocede laga hirgeliyey gudaha dalka ayaa waxaa iska kaashaday hirgelinteeda dowladda hoose iyo sidoo kale shirkadda urban medical westy iyadoo la raacayo hanaanka public private partnership amba triple b waa iskaashi wada shaqeyneed oo dhex maraya dowladda hoose iyo sidoo kale shirkad gaar loo leeyahay waa markii ugu horreysay hargeysa xilligan marti gelinayso warshad nooceeda taasoo door weyn lagu wado inay ka qaadato ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale kor u qaadidda bini'aadamka iyo fayadhowrka caasimada waxaana daafurkeedii maanta wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madax ka socotay dowladda hoose oo hogaaminayay duqa caasimada mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dhakhaatiir madaxda isbitaalada qaarkood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda ugu horreyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay cismaan waa madaxa howlgelinta ee warshadda iyo sidoo kale maxamed gacayte waa madaxa qorsheynta ee warshadda kuwaasoo faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaaraneede ka leeyihin hirgelinta warshaddan iyo sidoo kale qaabka ay u shaqeynayso runtii shirkaddan markii aanu aasaasnay hindisaha waxa uu ka yimid si loo helo ummad caafimaad qabta iyo deegaan caafimaad qaba maadaama caasimada hargeysa ay sii korayso oo maalinba maalinta ka dambeysa populationkeedu sii badanayaan waxaa muhiim noqotay in la helo hab lagu kala saaro qashinka hab loo basriyo wixii kasoo baxa xarumaha caafimaadka taasina waxa ay keentay inaanu meel ka baxsan magaalada oo runtii environment ahaan iyo bulsho ahaanba lagu gubi karo ama lagu burburin karo wixii qashinka caafimaadka ka yimaada oo ah in la dhigo qalabka lagu burburiyo incineratorska loo yaqaano oo imika aada arki doontaan oo xarunta yaalla halkan waxaa ka qodan godad waaweyn oo 10 meter dhiib qodan oo xataa qashinka marka la burburiyo wixii hadhaaya kasoo hadha ayaa xataa lasii daryeelaa oo lasii gubaa si aanay dadka u dhibaateyn waxaa noo suurtageliyay hawshan in ay maanta halkan daafurno maayarka caasimada hargeysa oo nala dadaal garab istaag ah noo muujiyey sida hawshani ay u hirgeli lahayd maadaama caasimada hargeysa cisbitaallo aada u fara badan ay leedahay qashin badanna uu kasoo baxo taasina ay khatar ku tahay in bulshadii waxyeello caafimaad ay gaadho iyadoo dhinacan laga daryeelayo oo bukaankii la daweynayo haddana wixii bukaankii lagu daweeyey hadduu deegaankii iyo qof caafimaad qabana uu mudo khatar kale ayay leedahay waqtigu wuu dhacaa ninkii shirkadan aasaasay wuu dhintay 2022 ayuu dhintay waa ninkii injineerka ahaa ee shirkadan iyo fikraddan wadanka inoo keena horta aynu u ducayno ilaahay khayr ha siiyo ilaahay qabriga ha u nuuro taasi waxa weeyaan ninkii shirkadan aasaasay waxay shirkadani ku timid isaga la-aantii yacni hirgelinteedu ha soo gasho wadanka laakiin fikirkii ugu horreysay shirkadan la keeno isagaa keenay bilaabay meeshaa arkaysaan oo waxba uul ka bilaabay waaye nasiib wanaag umuu yeelan inuu maanta halkan soo istaago laakiin anaa soo istaagay oo walaalkii yar run ahaantii haddaba waxaan doonayaa qodobka ugu horreysa shirkadan ku aasaasay waxay ahayd ninkani dalka dibaddiisu joogi jiray markii uu yimid dalka wuxuu arkay dhibaatada wadankeena haysata waayo nin muwaadin oo kasta oo yimaada waa inuu wax qabtaa siday doontaa ha noqoto waxqabadkiisii wuxuu bilaabay wuxuu arkay qashinka daadsan ee ilmaheena yari qaadanayo irbada qaadanayo ee keenii socday mudayso ee keenii fadhiyay dhibaato ay ku hayso ee guryaheenii ay dhibaato ku hayso taa awgeed baa ku kaliftay shirkadan inuu furo 2016 ayuu bilaabay hindiseheeda shirkada markii uu bilaabay waxyaabaha aan kala talin jiraa waxay ahayd walaal meeshan
يعني ووطن لا بلعبي وحو اللي بوح وكب بلعب ما يخاصنا وطنك وعرض إما كأم بلعبي أما الغيه باينة دمينكري ويدو شقال نوع عنا إما كبلعبي وحو اللي ماشان دونا انجارسي وقل اسكدين قف أم بايغا سيقاري دون ما يحاين هندسي يسو إنو كسما يلعك he never intend to be in a prophetical role why I that kisan in wax qabto yani waa qodoban doonaya maanta in aan dadka dareensiyo ma aha lacag laakiin waxay tahay guri wal oo inaga mid ah ilmo wal oo aynu dhalo meel kasto oo aynu jeegno health and safety ga dibaatada ay nagu hayso qashinka noocani hadaynaan iska basrin waynu ku wada dhibanayna danku dhan waxa igu noqotaasi ka hadlay dr maxamuud xashi oo ku hadlay afka shirkadaha qashinka ka gura caasimada iyo sidoo kale maxamed jaamac oo agaasimaha isbitaalka royal ee magaalada argeysa oo ku hadlay afka dhakhaatiirti ka soo qayb gashay kulanka shirkadan ama warshadan la furayo maanta ay waxa weyn arban waa warshad runtii baahideedu ay horena u taalay ama u jirtay maantana waxa weyn maraysa halkii ugu sareysay runtii annaguna ka cusbitaal ahaan iyo dhamaan cusbitaalada kalaba waxa weeyaan waxaanu nahay gacantii koobaad ama waxaanu nahay customer-kii koobaad ee markaasii waxa weeyaan ay u adeegayeen ee markaasii waxa weeyaan la maareeyeen qashinka ay soo saarayaan oo runtii waxa weeyaan ah qashinada ugu khatarta badan leh shirkadu runtii waxay joogtaa meel bilow ah wax kastaana maalin buu bilaabmaa muhiimadu waxa weeyaan hadii wax la bilaabo بري ميل بوغارا لكن هذه الله بلابين وحويان ده تاسع دباتا شقالا قودهان مارين تقاشن كوحوية شقالا هكا شقيا عاسمة ده هرقيسة ودولو ده صاي حكون ترنتي شقال وين وين بيكا قبتين هرومر وين بالسوق قرسي ميل في عم بالا مارين اياه ما انتروا حرجينا ان شاء الله ان شقال وايسي هرومر تاون ودن كونو دينو حقا هرومر كاو سعودو دولو ده صاني اياه ديه تسكو بدين اياه وحمودشن ايسا وحوية ده هرمك السعودية حد ما صوت بيري واي شركة ده نقيب كتاي دهن كودو واحي يقنو قوبتا سيكا حدي حليبان محمد عبيبي اسمان سيكاوي وكمي ده مدنياش يقول حد ديگان كآسيما ده حليبان خضر علي حكيم وكمي ده مدنياش عقل كبارلمانكا يسود وكلا دكتر مصطفى حسين آدن ميدان يسودوها وزارة ده عافيمات كي قوبل كامرو دي چه ودهن كودو هستا كحريقي مهيبت ده قرانة ده برامج كنو ليهي فيدور كبرشده كودا قن عاسيما دار جيسا shirkadana waxay ka shaqeyn doontaa isbitaalada haddii tahay kuwa gaarka loo leeyahay kuwa dawladda labadaba waxaan rajaynaynaa in la soo dhaweeyo in lala shaqeeyo in lala qabto hawsha maadaama ay bilow tahay oo hadda la bilaabayo sida la sheegay ay tahay shaqo cusub oo laga hirgelin doono magaalada Hargeysa ka dawladda hoos ahaan waxaan iska saari doonaa xil weyn insha Allah sidii shaqadan u dhaqaaqi lahayd insha Allah waxaan ku baraarujinayaa bulshada caasimada Hargeysa in goob kasto caafimaad ay shirkadaas si dhow ah ula shaqeyso qashinkooda gaarka ahna loo soo lagu soo waxeeyo waxaan leeyahay shirkadan waxaan ku codsanayaa segregation-ka macnaheedu waxa la yiraahdo kala saarida soo in medical waste-ga waa in dadka training insha Allah u sameeyaan oo aqoontooda kor u qaadaan si dad ugu baraarugsanaadaan khatarta uu leeyahay medical waste-gu waxa halkaas gabadh neersna oo neerkii shaabogasku ag yaala kuridaysa meeshii ay kuridii baadigii kuridaysa loogu talagalay qashin in loogu talagalay gooska iyo waxyaabaha loogu talagalay kuridaysa halkaysa marka dadkeenu wax u baahan yihiin waa dad wax u taqaana marka loo sheego fahankooda aad u fiican yahay waa dad wax qabsan kara laakiin waxay nooga baahan yihiin inuu kor joogtiin iyo aqoon kororsi iyo ma taqaana u samir badan ay nooga baahan yihiin inuu sabarnaan u baahanay dadkeena iyo biinanka iyo sanaaduqda kala duwan iyo karaton qafilan iyo xeebaha lagu gurayo marka dalkeen gudahan male adeega maamulida adeeg xumaanta xagga caafimaadka waxa qashanka ka soo baxa shirkada tawan hambalyeenaya haday fikirka keenayn maayirka wadacayna hal maayir de magaalada xogta dadka way ka hor heshaa wayna u sii diyaar garoobaan waa lagu amaanaya haddii xogta adduunyada sida xogta local hala local horumarsan yahay ugu dambeyntii waxa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Cabdikariin Axmed Moge Liban iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Marwo Yurub Abiib Cabdi iyaguna dhankooda hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay
إلا إلى عليه في دور كيس دو كرب بتقب كعافي ما تقبل شدة. كوحكوفر حسن هاي. الدولة ده هو سكون يرتين أي إسكاش الله سماه يسوع. كمبني كله مدح بنان وتطريد إليهن. وحنا رجينا إن شاء الله مركل جوليستو. الدولة ده هو سمر بتين يدو. شخص يلاها تدو وين كرة كمبني هو. بتنا الدولة ده وين عير أوريش سشير كده. بتنا وين هذا كمبني إنوسي شقية. Chini ya ismani ya isao fikri ya no Aidoni ya ndi kumbani wa inodal kodan Ndaka dodama Naka shakaya Brojo ganoi hayo mpilot Ama tichabo Maku kule istana ya rabani ni Marati kubahiyan Melaha kalibahi utra La masuliyde na In ayinu bigbadi na datka Musuwa anna ma hai Mila iska chalada O la donay Ek كان عصير ده وحلو سمياء يدو لقى فكرة يقول عكس سمعين تي profit making كان أيه لقى سمياء company كان عصير لكن كان ساس معها كان وحصوه الرئيس أولو سمي سلو بباديو ضدك قشن كينا كي حالست قوة هادتك يكي كلبا ميل قوة قادو قاري قوة قادو ميل ودقينو intii nanu wax laga yaabo inaan isii buulin ma shaqashka lagu soo qabo hadda tartan dad baa ku nool halka oo dara ka ursada aagadaha ka ursada mawo ka sameeyay qashinka inuu halka geeyo waxay sameeyay dadkaasi inay kala meeraan qashinka halka yaala qashinka waxa ku jirta makiinadii dhaqtarku ku soo qalay qof irbadii qof lagu soo muday maqaskii qof lagu soo qaad waxa soo dhig halkaas ay tagayaan مرحبا سوران كرتان انت هاليس قف كالكا وكا قرانيا هاليس دو داقيا وقرانيسا سيدو كالي شقالها شركتها قشنك وشقيا هاليس كالي كسوراهي ويقونا دي قاليه قشنك لو قربي دوس عليك كالهابين ايان قشنك قاعد سيني شركتي ورنو لشقيني انا وحن يقنا ادي ادو قمها نقيا وناك يقرشد وي اذيقين الى دي قبن شري أما هاليس هذا ميار وهان إيه قبلي وكل خص بناءنا كابتن إني أقولان إني أدي كيسي دعيان ورهان واروا شكلنا عن خلاصار ويسولوا ويا شركة كلام إيه دنا أكبر رقم هنغير ويا نهر مركا سومال لأن هالكي قادي أم بابا لورك رعاسمة دهرجيس هالكي مريسو الله خير هسي ما يركي نبلان يموجي and وحو شاقين وشركة دا قرب تاقية هايو دولاد هوسنا الشهر كل يدي لايين تي ميلك قاريسو ووح تروين رنانسي وعقل جيسو يد درين كودا يكو قرتين دولاد هوسنا جيسا إما يركو قامين ايو سلامر كان مركي ميل قادة وعير عير لغا سيبان دونا ميد والبا ما يروح نكوران لحاستا سوكلو سويري تشيدين تي ميل قاريسو وفكر وناكسن وانا وحتر وناكسن وانا اسكرب تاق وناكسن ورددكو لكن ادي اداني وفاسنين aan waxa hubaalaha xaqiiqda ah inaynu meel fiican marayno oo maalba maanta ka dambeysay wax loo soo kordhiyaan kambaniyadano kale markay furmaan dad baa shaqo ka helaya aan dad badan baa ka shaqeynaya caafimaadkeena iyo sanitation-keena wax badan ayay ka taraysa waana kambani loo baahnaa raant khayr allah si maayarkay intii ka soo shaqeysiyo fikirkan dadka la yimid shirkadda oo gaaminayba runtii shirkadda markii aanu aasaasnay hindisaha waxa uu ka yimid si loo helo umad caafimaad qabta iyo deegaan caafimaad qaba ee maadaama caasimada Hargeysa ay sii koreyso oo maalinba maalinta ka dambeysa population-keedu sii badanayaan waxa muhiim noqotay in la helo hab lagu kala saaro qashinka hab loo basriyo wixii kasoo baxa xarumaha caafimaadka taasina waxa ay keentay inaanu meel ka baxsan magaalada oo runtii environment ahaan iyo bulsho ahaanba een lagu gubi karo ama lagu burburin karo wixii qashinka caafimaadka ka yimaada oo ah in la dhigo qalabka lagu burburiyo incinerators-ka loo yaqaan oo imika aad arki doontaan oo xarunta yaala een halkan waxa ka qodan godad waaweyn oo 10 meter dheer qodan oo xataa qashinka marka la burburiyo wixii hadhaaya ka soo hada ayaa xataa la sii daryeela oo la sii gubaa si aanay dadka u dhibaateen een waxa
نو سورتي جليه هاوشن ان ايمان تهلكن دافرنو مايرك عاصمة هرقيسة ان او نلا دادال غرمستاق اه نو موشيي سيدي هاوشن ايو هرقل لهي مدام عاصمة هرقيسة اسبتال لا اذفر بضان اي ليلة هاي قشن بضان نو كسوبحو تاسنا اي خطر كو تهي ان برشدي وحيالو عافمة اي قادو يدور ان عان لقدر يليو oo bukaankii la daweynayo haddana wixii bukaankii lagu daweeyay haduu deegaankii iyo qof caafimaad qabana uu mudo khatar kara ayay leedahay waqtigu wuu dhacaa ninkii shirkadan aasaasay wuu dhintay 2022-kii ayuu dhintay waa ninkii injineerka ahaa ee shirkadan iyo fikradan wadanka inoo keena horta aynu ducayno ilaahay khayr haasiyo ilaahay qabriga ha u nuuro taasi waxa weeyaan ninkii shirkadan aasaasay waxay shirkadani ku timid isaga la'aantii yani hirgelinteedu hasoo gasho wadanka laakiin fikirkii ugu horreysay shirkadan la keeno isagaa keenay bilaabay meesha arkaysaan oo waxba uulka bilaabay waaye nasiib wanaag umuu yeelan inuu maanta halkan soo istaago laakiin anaa soo istaagay oo walaalkii yar run ahaantii haddaba waxaan doonayaa qodobka ugu horreysa shirkadan ku aasaasay waxay ahayd aan ninkani dalka dibaddiisu joogi jiray markii uu yimid dalka wuxuu arkay dhibaatada wadankeena haysata waayo nin muwaadin oo kasta oo yimaada waa inuu wax qabtaa siday doonto ha noqoto waxqabadkiisii wuxuu bilaabay wuxuu arkay qashinka daadsan ee ilmaheenna yari qaadanaya irbada qaadanayo ee keeni socday mudayso ee keeni fadhiyay dhibaato ay ku hayso ee guryaheeni ay dhibaato ku hayso taa awgeed baa ku kaliftay shirkadan inuu furo 2016-kii ayuu bilaabay hindiseheeda shirkada markii uu bilaabay waxyaabaha aan kala talin jiraa waxay ahayd walaal meeshan yacni waa wadan la bilaabay wax waliba wuxuu ka bilaabmay hoosta wadanku waa curdi iminka uunbuu bilaabaya ama laga yaabaa inaad dhamayn kari weydo shaqada noocan aad iminka bilaabayso wuxuu yidhi meeshaan doonaan gaadhsiiyo waa qori isku dhiib qof uunbaa iga sii qaadi doona may ahayn hindisihiisu inuu ka sameeyo lacag he never intend to be inuu profitable noqdo waxay ahayd dadkiisan inuu wax qabto yacni waa qodoban doonaya maanta inaan dadka dareensiiyo ma aha lacag laakiin waxay tahay guri wal oo inaga mida ilmo wal oo aynu dhallo meel kasta oo aynu jeegno health and safety-ga dhibaatada ay nagu hayso qashinka noocani haddaynaan iska basrin waynu ku wada dhibanayna dhankooda waxay iguna goobtaasi ka hadlay dr maxamuud xaashi oo ku hadlaya afka shirkadaha qashinka ka gura caasimada iyo sidoo kale maxamed jaamac oo agaasimaha cisbitaalka royal ee magaalada hargeysa oo ku hadlay afka dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay kulanka shirkadan ama warshadan la furayo maanta ee waxa weyn arban waa warshad runtii baahideedu ay horena u taallay ama u jirtay maantana waxa weyn maraysa halkii ugu sarreysay runtii annaguna ka cusbitaal ahaan iyo dhammaan cusbitaalada kaleba waxa weeyaan waxaanu nahay dee gacantii koowaad ama waxaanu nahay kastamarkii koowaad ee markaasi waxa weyn ay u adeegayeen ee markaasi waxa weyn ay la maareynayeen qashinka ay soo saarayaan oo runtii waxa weeyaan ah qashinada ugu khatarta badan leh shirkadu runtii waxay joogtaa meel bilow ah wax kastaana maalin buu bilaabmaa muhiimaddu waxa weeyaan haddii wax la bilaabo berri meel buu gaadhaa laakiin haddii aan laba bilaabin waxa weeyaan dee taasaa dhibaataa shaqadan guud ahaan maaraynta qashinka waxa weeye shirkadaha ka shaqeeya caasimada hargeysa oo dowladdu hoose ay xukunta runtii shaqo weyn weyn bay ka qabteen horumar weyn baa lasoo gaarsiiyey meel fiican baa la marinayaa maantana waxaan rajaynaa insha allahu in shaqadu ay sii horumarto uun wadankuna da inuu xagga horumarka u socdo oo dowladaha hoosena ay aad iyo aad isku bedelayaan waxaa muujinaysa waxa weeye de horumarka socda hadba soo biiraya oo ay shirkadana qayb ka tahay dhankooda waxay iguna goobtaasi ka hadlay xildhibaan maxamed abiibi cismaan siikaawi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimada xildhibaan khadar cali xakiim oo ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamaanka iyo sidoo kale dhoctor mustafa xuseen aadan maydhan ee sudwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka maroodijeex oo dhankooda hoosta ka xariiqay muhiimadda garaneed ee barnaamijkan u leeyahay
فيدور كبرشدة كودة كان عاصمة دار جيسا شركة أنا واحد كشقين دون تايس بتعلضة حتى هيك وقال كل اللي هي كود ولد الأوضاع أحرجين إن عين السود ويو إن لا شقة يو إن لا لقب تهاوشة ما داوي بلو تهايو حد لا بلعب يصدر لا شجعة تهاي شقة عصو ولقيه كل دولة مجال دار جيسا كدولة هوسان وحن سكسار دونا حلو إن شاء الله سيد شقة نور دقائق له إن شاء الله وحن كبر الرجل يا برشدة عاصمة دهر جيسا إن قوم كسو عافمات أي شركة داسيدو دو أو رشقة يسو قشن كوه قارك أنا لوسو لوسو وحيو إن وحن لا هاي شركة دنا وحن كوع سنيا سجريجيشن معنى وحن اللي راك خلاص هاردا سو إن ملك الوستيكا وأنت كا ترين إن شاء الله دوس مثال أو أقوم تود كور أو قدام سيدو كوه برارك سنا دا خطر تقولي هاي ملك الوستيكو وحن كيسا قبل نهرسنا أو نيرك هشاب بقصكو أجي الله كوديسا ماشي كودي بعد كوديسا لو بترجع لقاري قل قل قشين إن لو بترجع لجوز كأيوه حيوان لو بترجع لكوديسا ركيسا مرك عدد كي نوح وبهيهن وعدد وتقع نمرك لورش يجو فهم كوج أود في عيه وعدد وحق بسنا كرا لكن سواح نوح بهين إنه كرجوكتين يو أقوم كرسي يو متقع نا وسمير بدن أي نوح بهين إنه سمير نوح بهن عدد كنا الله يبين كا يو صناديق ذا كردون يو كراتون قفلن iyo xeebaha lagu qorayo marka dalkeen gudahan male adeega maamulida adeeg xumaanta xaga caafimaadka waxa qashanka ka soo baxa shirkada tawan hanbaliyeenaya haday fikirka keenan maayka wadacayna hal maayir de magalada xogta dadka way ka hor heshaa way u sii diyaar garoobaan waa lagu amaanaya haddii xogta adduunyada sida xogta local hala local horumarsan yahay وقدمتنا وحقوب تاسيكا هادلي قدوميها كل حد ديغانكا ندوقا عاسمادا عبد الكريم أحمد موغي ليبان يسودو كلا وزير كوحيغانكا وزارة شغاقلين تاريمها بوشادي يقوي اسكي سومالي لان مروو يورو بابيب عبدي يقونا دنكو دهوستا كحري قيسي دا اي مهي متعي إلا إلالي فيدور كيسودو كلا بدقبكا عافيماد اي بوشادا وحقوب حسان هاي ان دولة دهوستا كودي رتين اي اسكاشي لسا مايسو كومباني كالي مدحبنان وتدريد إليهن وحرم رجينا إن شاء الله مركل قوليستو يولده وصمر ربطين إيدو الشاس يلاها تيدو وينو كورا كومبانيو نبعتنا دولدو ويني آير آير أوريج ساشيرك كيدا نبعتنا وينو ذا كومباني إنو سي الشقية وحرم رجينا يا إن عثمان يا إساو فكريانو أي دوني عند كومباني وينو دل قوردن ونقضو رمى كشقية البروجيك النووي هاي وان بايلوت اما تتشابو مركب قولي استنى رباني ني مارتي كل باهيان ميلاها كلاب باهي وتران ومسؤولية دينا ان اينو بالبادي نددكا مشروع عنا ما هاي ملا اسكتش على عضي و لدوني اقنع السيادة وحلو سميا يدو لقى فكرة يقول العك سمعين تا ايا بروفيت ميكينكا ايا لسما يا كومباني كان عسي لكن كان ساس معها كان وحصوه الرئيس اولو سمي سلو بباديو ضدك وقاشن كينا كي حاليست قوها ضدك ايا كي كلابا ميو كوة دقادو قاري كوة دقادو ميلو دقينو انتين انو حلق يا ابا اني دا نسيبوه للما شقاشن كالو سوقبا هداتك تان ضد ما كونو الحقا وبراها كورو الصلاة agada ka urursada marka sameeyay qashinkayno halka geeyno waxay sameeyay dadkaas inay kala meeraan qashinka halka yaala qashinka waxa ku jirta makiinadii dhaqtarku ku soo qalay qof irbadii qof lagu soo muday maqaskii qof lagu soo qaar waxa soo dhig halkaas ay tageen marka waxa uu raan kartaan inta halis qofka halka wax ka guranaya halista uu daaqay oo garanaysa sidoo kale shaqaalaha shirkadaha qashinka oo shaqeeya halis kale ku sugnaayo oo iyaguna day gaadhigii qashinka lagu gurbay duushaare kala habaynaya qashinka qaadsiinaya shirkadii hore loo shaqeynayna waxaan iyaguna aad iyo aad uga mahadnaqayaa wanaagga iyo garashada waa adeegan ilaa day qaban jiray ama halis ahaad ama yaan waxaan iyaga qabanay way ku khasbanayna qabtaan inay ogolaadaan inay adeeggii sii daayaan waadhaan waa shaqadan aan kala saarno oo ay soo dhaweeyaan shirkad kale
بيان هرمركا سومال لان هلكي قادي ان بابا لورك عاصمة هرقيسي هلكي مريسو الله خير هسي ما يركي نبلان يموغي ان وحو شاقين وشركة دا قرب تاقية هايو دولد هسنا الشير كل يدي لايينتي ميلكي قاديسو ووحتروين رنانسي وعقلقيسو يد درين كودايكو قرتين دولد هسنا هرقيسي اما يركو قامين ايو اسلام كان مركي ميل قاعدة وعير عير لقى سيفن دورا ميد والبا ما يروح كورا الهاستا سوكل وصويرة تشيدين تي ميل قاعدة سو وفكر ونكسن وانا وحتر ونكسن وانا اسكرب تاق ونكسن وردد كلاكين ادي اداني وفاسنين ان وحا غباله حقيقة ان انو ميل في عالم رينو وما البا ما نتكدم بيسيو حلو سوكر ريان كمبنية دانو كلا مركي فرمالنا دد با شقيكي هليا ان دد بدن با كشقين ايا عافمات كين هي سرتش كين نروح بدن هي كتريسا وأنا كم بين الوضع هنا في الرانت خير الله سي ما يركي أنت كسر شقيسي وفكر كان تذكرلي مش كدرو جامنيه مركزتا ملكستا يو وقت كستا بدا عش 24 تي في كلاس أو ركودن بي يا سومالي دا يا عالم كبا إيش دحلقة أي دعيا بدا عش 24 تي في سوكل وحنا جلسوا عن كتام برا هيجا بوش دا سيدا فيسبوك يوتيوب يستوكل تويتر سيادو نقطو قف كوغو هريا ايدا ودا مقالة ايدا انسو قلنو فضلان سبسكريب سار جنبلا الهنريق برتي دا يوتيوب سيدوكل لايك يفلو كلفو برتي دا ان كلان هاي بيج كان بدا عصد 24 تي في وويلكا وحا اتريسو